dir haddaad maqashana waa diirka madow, maahan wax meel kale ka yimid maaha. Dir haddaad maqashaan waa diirkan madow wey. Wuxuu caddaynayaa in dadkan ay yihiin dadkii afrikaanka ahaa madoobaa ee afrikada bari ku noolaa, bay caddaynayaan. Dir marka waa dad fac weyn, facaada maxaa tirahda, waxaad haddana ka sii fahmi kartaa waxaa la yidhi dir caws la fac. Maasha allah, dir waa dad fac weyn, waa qoomiyadda ugu fac weyn markii la yidhaahdo Soomaali, qoomiyadda ugu fac weyn wey. Facaadaasi waxaad ka garan kartaa haddii ilaahay idmo mawduuca dambaan kusoo qaadan doonaa abtirsiimaha. Dadku hadda siday maxaa tirahday hadalka u dhigeen qoladan siyaasaddu afar iyo bar bay yidhaahdeen. Ma ahan, ma ahan afar iyo bar ma aha Soomaali. Dir iyo daarood iyo hawi dadku waa intaa wey. Waxaa soo raacay dadkii ka yimid xeebaha sida Preparawa, sida maxaa tiri imanka Boortaqiiska cadcadka, sida carabtii, dadkaasaa soo raaca. Iyaguna ayay ugu yimaadeen Soomaalida, ganacsiga ugu yimaadeen waayo oo meesha joogay waa dir. Dir haddaad maqashana waa diirka madow, maahan wax meel kale ka yimid maaha. Dir haddaad maqashaan waa diirkan madow wey. Wuxuu caddaynayaa in dadkan ay yihiin dadkii afrikaanka ahaa madoobaa ee afrikada bari ku noolaa, bay caddaynayaan. Dir marka waa dad fac weyn, facaada maxaa tirahda, waxaad haddana ka sii fahmi kartaa waxaa la yidhi dir caws la fac. Ilaahay wuxuu uumay cawska u weyn, cawska baa u weyn dhirta marka la yidhaahdo. Ibni aadamkana dir isku waqti bay ahaayeen caws iyo iyagu, halkaas horta ka garan kartaa. Marka deegaanada beelaha dirada ay degeen mid usun tani hadda tusaale yar markaan ku siiyo, shirki carte baa waxaan joogay meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaa la yidhi deegaan baa wax lagu qaybsanaya. Deegaankii marka nin daaroodaha wuxuu yidhi Oliba Maxamuud Saleebaana wuxuu yidhi oo diri xaggee deegaan u doonanaysaa haddii deegaan wax lagu qaybsado. Ilaahay baa dhowqii dhagayga kusoo riday, waa ka jawaabay. Waxaan ku yidhi moodi meyn maanta, moodi meyn nin biyihii daarood Ismaaciili inuu oranayo ama oran karo xaggee diri deegaan u doonanaysaa, waayo shalaad godbaruur igu timid, godbaruur oo badda casu yaalla baad igu timid. Waa meesha daarood iyo dir iyo hawiya ku kulmeen baa godbaruur la yidhaah, badda casuna ku yaal. Raas Kiyambori, raas Caseyr, diraa degeleed oo loogu yimid may fahanti, waa raas Caseyr, raas Kiyambori. Inta u dhaxaysa, inta u dhaxaysa diraa loogu yimid. Dadku waxay yidhaahdaan ujuuraan baa ugu horreeya, maya naba waa noogu yimid. Waxay ka tageen dad yow qaasaho maxaa tirahday ay isdhaleen oo dadkan cadcadka ah bay ka tageen. Qolaba qola kicisay taariikhda markaan gadaalka ugu raaco, saddex boqortooyaa dalkaas soo martay. Qolaba qola kicisay boqortooyo waxay ahayd boqortooyadii ujuuraan, boqortooyo waxay ahayd boqortooyadii direed, boqortooyo waxay ahayd boqortooyadan nimanka Maxamuud Saleebaan la baxay ama jirteen Siibe Cismaan Maxamuudi. Saddexdaa boqortooyo hore dalka soo maray, boqortooyadii direed iyo waxaa isku dhacay boqortooyadii ujuuraan. Kiya la geliyey ujuuraan waa gudbeerhaa, waa tageen. Dee ummadii ma wada dhammaato farac baa waxbaa ka haray, waa dadka meesha ma jooga, asalkooda ma yaqaanaan. Waxaan ku leeyahay banaadiri, banaadiri maaha baalkii. Waxa weeye waa dadkii ay ka tageen dadkaasi, waayo qoomiyaddu mar hadday maxaa tiraad jabto maras baa ka haraysa, marasdii weeye meesha ku hartay. Marka qoomiyadda boqortooyada direed xaggee bay ka talin jirtay? Waxay ka talin jirtay
خاص عصير إلا راس كبوري أو آخر كم حتى راك صارتين ما كلوا رجلي وشوران. وين سنادي مركب. ودقال كي كوبادة دوك وكوريس وكوريس وما ندوه. قال كي كوبادة دنيا وكوريسي. فعاد ما أنت حتى هذا حد يعني أبترسيم هو صو شيءه. وأذو لا تقر ريكور ولا تقر ريكور. وقت عنده وين؟ ما مدو. ولا تقر ريكور. لين ما أنت لا تقر ريكور كور هم كراينا. وهذا لين لين كتجوي أما ما بتشرو. وحكى هذا كراي ولا بقوله صلا صدق بقوله صلا وحكى هذا الله. لكن سيدا الشيخ هذا كوهينه. وطريقه كوهينه.